rasuulku yihi sallallahu calayhi wasalam. marka hore inta wixii ku xidhxidhnaa aad garato shandaday ku jirtay xarigii aan ku dhaadaa tiradii ay lahayd waxaas oo dhan intood ogaato ayaad yabuhinaysaa qofkii soo baxaa siinaysa, hadduu qof la waayana markaa qofkuu iska qaadan karaa. Innaga markaa waxay dad ku fudaysadaan yabohda, in la yabohiyo baadida waa waajib. Haddii kale oo aanu qofkii yabohinin, dee inuu qarsaday bay noqonaysaa, qaladku waa kaa. su-aasha cabdiraxmaan ee ah qabriga ma la calaamadin karaa ama nambarka ma lagu dhigi karaa? Horta markeeda horeba nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabriga in wax lagu qoro iyo in la dhiso iyo in la nuuradeeyo. xadiis saxiixa sunanka ku jira ayaa saddexdaba uu ku diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalaam, xarama binaa alqabri wa tajsiisahu walkitaabata calayhi. intaaba waa diiday iyadoo lagu qoro taariikhdii qofkani uu dhintay, magaciisii, shaqaduu qaban jiray, waxyaabaha lagu qoro, waxyaabaha wey ee culimada. laakiin qeyb baa waxay banaynayaan nambarkan calaamada u aq markaas aan faallo kala lahayn lagu garanayo qabrigani kii uu ahaa inuu banaan yahay. waxay ka qiyaasanayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalaam nin ay qaraabo ahaayeenoo uu aase cusmaan la odhanayay, waxa uu ag dhigay dhagax weyn, markaasuu yidhi qabriga walaalkaydan ku calaamadsanaya. markaa calaamad buu u dhigay dhagaxa, taasoo kale waa looga qiyaasan karaa bay dhahaan. qofku inuu ilmeeyo oo uu naxo wax iska bannaan weeye xagga sharciga, laakiin qaylada iyo oohinta iyo baroorta xaaraana. laakiin ilmo qofka ka timaada nebigaba way ka timi calayhi salaatu wasalaam markii inankiisii ibraahim u dhintay. marka taasoo kale naxariis qalbiga unbay sheegaysaa waxase la diidan yahay qaylada iyo baroorta. su-aashiisa labaad ee ah salaada dhexdeeda iyo hamaansiga qofku hamaansanayo waa waswaas, oo hamaansigu hadduu qofka salaada dhexdeeda ku helo wuxuu ka yimaadaa shaydaanka oo gujiyey. sidaa daraaddeed waa inuu isku dayaa inuu shaydaanka iska naaro, qalbigiisa soo jeediyo, khushuucdana ku dadaalo. sidase su-aashu ay u taalay, salaadii waxba kama noqonayso, kama jabayso qofkii. mubdilaatu salaah, waxyaabaha salaada buriye kuma jiro, salaadiisi way u jirtaa qofka. su-aashan ninka u dambeeya uuna weydiiyey ah uurkii sinada, wax aada iyo aada u jariimada weeyo, beryahan dambe soo biiray, daayartiina ay ku ibtiloobeen. markaa labada qof waxaa arrintaasoo kale markay dhacdo waxa waajiba, mar hadday qirsan yihiin sinadii, in xeer ciqaabeedkii sharciga ha la mariyo. xeer ciqaabeedka sharciguna waxa weeyaan, haddii labadan ay xaas fara soo mareen in dhagax lagu dilo, hadday dhalinyaro yihiinna 100 jeedal in lagu dhufto. inanta qiratay ee tiri hebel baa ii baxay iyo isaga yidhi anaa waxaan sameeyey 100 jeedal baa lagu dhufanaya, wixii kale ka ratibmayana maxkamadda u sheegaysa. marka hadda waxaa laga dulboodaa ciqaabtii qofkani uu lahaa, dembigan uu galay, wixiiba wax dhibaba uma arkaan dadku. ma mehersamaysaa mise ma mehersamayso? taasunbaa markaa xaggeeda dadku ay u degdegaan. markaa masalada waxaynu leenahay, shareecada islaamku sidii ay u dhigtay waa in la wada qaato, oo aan dhaqan jaahiliya ama qalloocan lagu hagin. wallahu aclam. waatay sheekh maxamed, labadaa qof ee xumaanta sameeyey ruuxii dumarka wabatan ku caddo way qaratay iyadoo qof bay sheegatay, wuxuu leeyahay wiilkii la sheegtay layidhi xumaantaasuu geystay, hadduu dafiro oo isna uu qiran waayo, dadka waxay yidhaahdaan ku dhaaro inaad adigu waxaa geysan. marka diin sharciyan sharcan xaq mee lagu leeyahay ku dhaaro? kaasi waa su-aal. laba su-aal oo qoraal loo kookooban sheekh maxamed ku dari doonaa. wuxuu leeyahay dhegeystahani, doofaar ayaa bacan biyo ku shubtay ku dhacay, markaa sheekh maxamed maxaan biyahaasi ka yeelaa? dhegeystahani wuxuu leeyahay, neef baadiya oo muddo dheer nagu jiray, arigayga soo raacay, in badan aanu baafinay oo la waayo cid sheegata ayaa xanuunsaday. markaa waxaan samaynay sheekh, waanu gowracnay, markaa waa la isku qabsaday in la gowracayo, in kale ma gowracnaa bay yuu leeyay su-aasha. mar hore dee horta kolley wixii garsoorna wuu u baahan yahay, dadku markay murmaan garsoorku inuu kala jaraa waa muhiim, oo dad badan baa dhigooleeya. laakiin marka labada qof sinadii ay isla qirsan yihiin, xeer ciqaabeedka sharciga waynu soo sheegnay, la marinayo. xagga ilmahani, ilmuhu hooyadii buu raacaa, waladkan waladu sinaha kol hadday leedahay waa sino, iyadoo ay qirayso hooyadii buu raacayaa. isagoo hadduu dafirayna xaq looguma lahaa dhaar, oo dhaartu wixii xuduudda ama markaa xaq ilaahay dhaartu maba gashaba, ku dhaarana ma taallo. iyadii baanu ilmihii raacayaayo aabbihii raaci maayo ama kii ay sheegtay markaa qabsatay. markaa waxyaabaha ka ratibmayaana horaynu usoo sheegnay,
doofaarku biyaha uu ku dhacay waa la iskaga tegayaa, waa nijaas weeye. Baadidan sii neefkan baadidaa sii dhimanayana waa la gawrici doonaa, hilibkiisa waa laga faa'idaysan doonaa. Allahu aclam. waa kaga dhegeystayaal barnaamijkii dariiqa toosan toddobaadkan, halkaasi aynu ugu jogo tirintan barnaamijka soo socda isugu iman doono. waxaan mahadnaqaya maxamed jaamac jabriil shiine iyo maxamed jaamac igaal jarmal. dhammaanta waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. rasuulku uri sala allahu calayhi wasalaam, oo marka hore intoo wixii ku xidxidhnaa aad garato shandaday ku jirtay xarigii aan ku dhaadaa tirada ay lahayd waxaas oo dhan intood ogaato ayaad yabuhinaysaa qofkii soo baxaad siinaysa. hadduu qof la waayana marka qofkuu iska qaadan karaa. innaga markaa waxay dad ku fudaysadaan yabohda, in la yabohiyo baadida waa waajib. haddii kale oo aanu qofkii yabohinin deliilu qarsaday bay noqonaysaa, qaladku waa kaa. su-aasha cabdiraxmaan ee ah qabriga ma la calaamadin karaa ama nambarka ma lagu dhigi karaa, horta markeeda horeba nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabriga in wax lagu qoro iyo in la dhiso iyo in la nuuradeeyo. xadiis saxiixo sunanka ku jira ayaa saddexdaba uu ku diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalaam, xarama binaa alqabri wa tajsiisahu walkitaabata calayhi. intaaba waa diiday, iyadoo lagu qoro taariikhdii qofkani uu dhintay, magiciisii, shaqaduu qaban jiray, waxyaabaha lagu qoro, waxyaabaha weyn ee culimada. laakiin qeyb baa waxay banaynayaan nambarkan calaamada u aq markaas aan faallo kala lahayn lagu garanayo qabrigani kii uu ahaa inuu banaan yahay. waxay ka qiyaasanayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalaam nin ay qaraabo ahaayeenoo uu aase cuhmaan la odhanayay, waxa uu ag dhigay dhagax weyn, markaasuu yidhi qabriga walaalkaydan ku calaamadsanaya. markaa calaamad buu u dhigay dhagaxa, taasoo kale waa looga qiyaasan karaa baydaas. qofku inuu ilmeeyo oo uu naxo wax iska bannaan weeye xagga sharciga, laakiin qaylada iyo oohinta iyo baroorta xaaraana. laakiin ilmo qofka ka timaada nebigaba way ka timi calayhi salaatu wasalaam markii inankiisii ibraahim u dhintay, marka taasoo kale naxariis qalbiga unbay sheegaysaa. waxase la diidan yahay qaylada iyo baroorta. su-aashiisa labaad ee ah salaada dhexdeeda iyo hamaansiga qofku hamaansanayo waa waswaas, oo hamaansigu hadduu qofka salaada dhexdeeda ku helo wuxuu ka yimaadaa shaydaanka oo gujiyey. sidaa daraaddeed waa inuu isku dayaa inuu shaydaanka iska naaro, qalbigiisa soo jeediyo, khushuucdana ku dadaalo. sidase su-aashu ay u taalay, salaadii waxba kama noqonayso, kama jabayso qofkii. mubdilaatu salaah, waxyaabaha salaada buriye kuma jiro, salaadiisi way u jirtaa qofka. su-aashan ninka u dambeeya uuna weydiiyey ah uurkii sinada, wax aada iyo aada u jariimada weeyo, beryahan dambe soo biiray, daayartiina ay ku ibtiloobeen. markaa labada qof waxaa arrintaasoo kale markay dhacdo waxa waajiba, mar hadday qirsan yihiin sinadii, in xeer ciqaabeedkii sharciga ha la mariyo. xeer ciqaabeedka sharciguna waxa weeyaan, haddii labadan ee xaas fara soo mareen in dhagax lagu dilo, hadday dhalinyaro yihiinna 100 jeedal in lagu dhufto. inanta qiratay ee tiri hebel baa ii baxay iyo isaga yidhi anaa waxaan sameeyey 100 jeedal baa lagu dhufanaya, wixii kale ka ratibmayana maxkamadda u sheegaysa. marka hadda waxaa laga dulboodaa